الله اكبر. ورلات بالداديه ورده تروب الداديه ورده تروب الداديه ورقاطه dibkaas hadbu meel kale oo deegaanada Soomaalida ka dhicay dadka ugu horeeyay oo gurmada Hargeysa noqon leh Soomaaliyeey maanta ayay taagan tahay Soomaalnimadii kadib markuu burbur xoogan u geystay dabkii ka kacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxa is soo taraya baaqyada ay sameeyeen bulshada Soomaalida oo ku kala nool dhulka ay Soomaalidu degto kuwaas oo baaq ku diraya isla markaana ka hadlaya dhibaatooyinkii soo gaartay shacabka ganacsatada ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ugaas abdullahi ugaas abdi ahmed iyo sidoo kale ahmed maxamed tarax oo kamid odayaasha dhaqanka ee ku dhaqan magaalada jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa bulshada Soomaalida ugu baaqay inay door xal ka geystaan sidii loogu gurman lahaa dadka ay dhibaatooyinka baan ka soo gaartay dabkii ka kacay suuqa waheen ee magaalada Hargeysa waxa maanta halkan aan u soo istaagnay xanuun keen lagu dhacay dhibaatooyinka Hargeysa ka dhacday dareenkii nagalay ee Soomaalnimada ahaa ayaan maanta halkan u nimid inaan sheedino baaq. Baaqa waa laba nooc weeye. Mid waa gudahan dadkan Soomaalida ee deegaanka Soomaalida degan wixii kaga aadan oo ay kari karaan sidii loo qaban lahaa oo gudiyo loo sameyn lahaa oo wixii dadka Soomaaliyeed ee walaaladeena ee ifka wax naga xiga uu san jirin wixii la tari karo in la taro. mid kale waxaan hubaa dibkaas hadbu meel kale oo deegaanada Soomaalida ka dhicay dadka ugu horeeyay oo gurmada Hargeysa noqon leh taas ka igama jiro waa la hubaa dadka ugu horeeyay ee gurmada oo heel iyo hoob u gurmada iyaga noqon lahaayeen maanta iyagii baa dhibaato ku dhacday qof kasta oo Soomaali ah ama ha jooga deegaanka Soomaaliyeed ama jamhuuriyadda Soomaaliya ha joogo ama dibadda South Africa ka soo bilow ilaa America ku tag qof kasta oo Soomaaliya maanta waa inuu xil xilqaamo weeyo qof walba wuxuu kari karo waa inay soo noqoto dareenkii la wadaagi jiray ee umadnimada lahaa ee qoomiyadnimada lahaa ee islaamnimada lahaa ee walaalnimada lahaa maanta fursad tahay inaan muujino sidana loo yaqaan maanta ee naloo haysta inaanan ahayn oo nahay dad walaal ah oo isku xiran oo dhib iyo dheefba wadaagaya gaar ahaan waxa la sii hadlayaa dadka dibadaha jooga maanta waa maalintaad muujin lahaydeen waxa aad tihiin deegaankan Soomaaliyeed abaar xun baa ka jirta laakiin abaar baa jirta kaga harimayn abaar baa jirta dhibaatada Hargeysa ka dhacday wiilkii yaraa ee Soomaaliyeed ee gabile ka ooyay hadli waayay cid walba ka dabqatay ilaahay waxaan ka rajaynayaa iyagana inuu ilaahay wixii dhibaatada dhacday oo ka samraan ilaahayna ugu bedelo wax khair qaba Soomaaliyeey maanta ayay taagan tahay Soomaalnimadii aan soo celinno wax tar iyo dadnimana aan muujino dibka dhacay ilaahay waxaan weydiisanaa subxaana wa taala inuu bedel khair qaba ugu bedelo dadka dhibaataysan walaalayna ilaahay waxaan ka rajaynaynaa xanuunka ay dareemayaan iyo dhibaatada soo gaadhay kuwa ka bogsooda oo ku sabra inay noqdaan iyaga insha Allahu taala waxaan la daqanaynaa oo aan la xanuunsanaynaa oo la dareemaynaa dhibaatada ay dareemayaan walaalaheen reer Hargeysa ee dhibaatada ku dhacday ee hantidooda burburtay ee musiibada ku dhacday waa musiibo qaran runtii geeska Afrika oo dhan bay taabanaysaa runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo aan bogaadinayaa kaalinta qiimaha lehed ee ka qaatay dowlad deegaanka Soomaalida gaar ahaan madaxweynaha iyo guddigiisa isla markaana waxaan si gaar ah ugu sii mahadnaqayaa hoggaanka nabadgelyada iyo hay'adaha nabadgelyada ee si toos ah iyagu meesha u tagay ciidankeena gaarka ah ee damdamiska meesha tagay ee shaqada qabtay hawshan qabtay waan bogaadinaynaa wuxuu ahaa waajib saaran wixii loo wada dhashay ee walaalo loo ahaabay ahayd dad isku dana oo isku diira oo isku dhaqana oo isku diina oo isku afa oo dani ka dhexaysa baan wadanaa ku ligeenba aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaan leenahay waajibkiina waa gudateen waadna ku mahadsan tihiin intaa in ka badanna waa laynagu leeyahay waxaan kaloo mahadcelinayaa iyadana wasiir axmed shide oo wasiirka maaliyadda federaalka dowladda federaalka Itoobiya isna ka socday dowladda federaalka u dhaaday inay dareentay oo ay la daqatay iyadana runtii aad baan ugu bogaadinayaa waana ku mahadsan yihiin sida hadda baan ugu soo gurmanay dowladda iyo maamulkii jiray oo ugu gurmaday ee u geeyay xooggoodii shaqada ay qaban kareen saacada gudahood ku jawaabaan Hargeysana ku gaadha damdamiskii ahaa waa maxaan ballan qaadanaa insha Allahu tacaala dowladda deegaanka Soomaalida shacabka ganacsatada waxgaradka cuqaasha dowladdaba inaan qayb ka noqon doono insha Allahu tacaala gurmadka loo sameyn doono walaalaheen ku dhibaatoobay
musibada ka dhacday suuqa weynaa ee Hargeysa ku yaalay oo suuqa geeska Afrika ugu weynaa ahaa. Qayladaanta bulshada Soomaalida ee ku kala nool dunida dacalladeeda ayaa ku aadan sidii gurmad dhaqaale loo gaarsiin lahaa dadka waxyeelada baahsan ee ka soo gaartay dabkii ka kacay magaalada Hargeysa. Siyaad Hirsana, Telefishinka CBA, Jigjiga.